بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أونكسن إذا الأهم دات كان داونا يو مركز سوء جوكتان كنا سوء دوادا وروحي إن سوء غاري أو أن إذا كان سوء قد منينو تلفشن كان عالمي غاه يونيفرسال استوديو سكويا لما غالة لندن واركنا وحدين سوء جيدين يا أنوات الواي قضب دا وراركا أقوى وين وحاكم دا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu taasi u diray wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha adeega bulshada Soomaaliya uu ku geeriyooday magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda qeyraadka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Akuna ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska iyo ururka dhalinyarada kacdoonka ka soo horjeedka qabyaalada ayaa lagu qabtay magaalada London. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad maqli doontaan qadar ka yar ee xayaysiisa kadib. Warkii oo fidsan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa waxa uu ku tagay dalkaasi Qatar, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay amirka waddankaasi Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani. madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu jooga waddankaasi Qatar wuxuu arki doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee dalalkaasi oo uu kala hadli doono adkeynta xiriirka labada waddan iyo iskaashiga xagga diblomaasiyadda iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tago dalkaasi Qatar bishan gudaheeda. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa wax ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubada Hoose. Booqashadan ra'iisul wasaaraha ayaa waxay qayb ka tahay booqashooyin oo muddooyinka u dambeeyay uu ku kala bixinayay gobollada dalka Soomaaliya. Wafdigaasna waxaa la socda wariyaheena ka soo waranta magaalada Muqdisho, balse haatan ku sugan magaalada Kismaayo Luul Xuseen Cilmi. wafdigan uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxaa ku weheliyay wasiirka warfaafinta, wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta maamulka ku meelgaarka ah ee ka arrimiyo magaalada. waxaa sidoo kale soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha qayb weyn ka qaatay saraakiil, cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga iyo baanbeyda, iyo dadweynaha iyo ardayda ku dhaqan magaalada Kismaayo oo gacmaha ku sitay sawirka ra'iisul wasaaraha iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha. intaasi kadib wafdigii ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay u soo dhaqaaqeen hoygii loogu talagalay oo ammaankiisa ay si weyn u adkeeyeen ciidamada dawladda iyo kuwa Kenya. waxaa intaasi kadib bilowday kulan ballaaran oo ay wada qaateen ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo guddoomiyaha maamulka ku meelgaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe. waxaana kulankaasi xubnihii ka qayb galay ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada.
كلان كمركي أوسوغ بقبوبي كدب أي وحا صحافة سوى دجرة أولاها اللي رئيس الوزارة عبد فارح شردون يقدوميها كميلغار كأهي كأرمية مقالة كسماعي الشيخ أحمد مدوبي أو شيغي إنو سوى أوسو دوين يو وفدقو أوهو قامين يو رئيس الوزارة ها أهدا أمفر حسنا أخيرا وانا صادة شرفت رئيس الوزارة يا وقتي أنا أقوم من رأي أقوم من شلائل اللي يدو دور زهرة وقاعد من المان عبد نسوا دوين لنا سجية وراح وشرف ترى لسه عطيل وعنا لا نسوا دوالة دور زهرة اسمع يوم سوا دوالة يلا بترى يسدي أنا ذكر أسبوعين عبد نجيب سوا دوين لنا وعند كم علينا هنا فوشرة عبد نسوا دوالة يوم هاي تقول كأنه بلارة أوريز الوزارة وليسي وسيبرة في حل دوان ربك بلارة قمتي آد بيتو كرو مقابل شعور طيبة آد بي نوفر حق جليسي وحنا فيلي نيكي وحنا فيلي ندا وانو كو عرقني منا قياسي حتى سيدا عاي مقال وغمنا حي وقشادة يدا اسمايو oo qayb ka mid ah booqashadii dheereed oo ay qaybaha kala duwan oo Soomaaliya ay kala bixinayeen waxa ay noo muujiyeen dadka Ismaaciil iyo Jahan dadka Kubooyo sida ay dawladooda u jecel yihiin sida ay raalliga u yihiin sida ay maanta u jecel yihiin safka hore taageerada dawladooda iyo dib u soo celinta ammaanka iyo xasilinta Soomaaliya waasacdaalkii ugu horeeyay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon uu ku yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana uu kulamo maalmo qaadanayo uu la qaadan doona maamulka kumeelgaarka ee ka arimiyo gobolada Jubooyinka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM Luul Xuseen Cilmi dhanka kalena ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa uu tacsi u diray wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha adeega bulshada ee Soomaaliya Maxamuud Ismaaciil oo ku geeriyooday magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya waxaana tacsidii u diray ay ahayd sidan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahu umma hadis sokku xan aad ummadda Soomaaliyeed waxay dhigmeynaa in saaki waa farriin waqti ku dhow oo si weyn u naxariis leh oo waqti degdeg ah dhacday ay su'aal ku dhacday Allaha u naxariistee wasiiradda wasaaradda adeegga bulshada isla markaana ahaa dandibaan mudane marxuum Maxamuud Ismaaciil Barkale الله أم حريصه اسمع محمد اسمع أو صوبان كتوري ودى في كينيا مجارة المنباسة هركا صوب ساكي دور وعيسي الله أم حريصه وحانو بك عسينينا أمد الصومالية أو السيرفيس كبروح للبطن أو من تنمد أقوه حيي وحانو كل مكاني دقال أو كرنمو يو الدنيار وهو أحا أقوم يهن كنتي وقت جيسا iyo noloshiisa lagu gudeeyay dalkeenna allaha u naxariisto tacsi gaara waxaan ugu diraynaa bulshadiisa waxaan ugu diraynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samiyo imaan agarwa siiya dhammaantii waxaan ilaahay ilaahay ku tashanay in laga soo qaado meydkiisa dalka kenya si mudanna loogu duugo magaalo madaxdeeda wasiirka wasaaradda qeyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamed iyo wabdi oo hoggaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay masuulinta gobolkaasi sida warkan uu ku soo diray wariyahaana ka soo warama gobolkaasi Maxamed Cismaan Makaraan wabdigani ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda qeyraadka dalka ee dawladda Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Umar Maxamed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay maanta barqadii garoonka diyaaradaha ugu asqaleef ee magaalada Baladweyne soo dhaweynta wasiirka ayaa waxa ka qayb qaatay maamulka gobolka
الكهيران وضياش الدقن كسر الكيش عيدا كنا بدل علينا تامسون يكسر المجال هذا بلد وينه وزير كي يحبني يكون هني سفر كيسايا وام ببحيد دكان كعيل جالة هل كاسو لقط ضبي بيدت كي وسر تعذر كشوف بيوت كا وحنا وزير كا إن كذب إذا ما دامسون وكور جي دق دوا أو دولة الصومالية يوسف وكيشتي وزير كا إنه سو جارسيو مجال هذا بلد وينه وزير كا وزارة غيرات كدل كايا أنت كذب بوقشكو تجي إسبتال كمجال هذا بلد وينه إسقونا سياب كلا دوين ولا كل ماي معمول كي يشغلها إسبتال كا إسلامر كان ورئيس لسمي يسيد أوشقة إسبتال كا وزير وزارة غيرات كدل كمدن عبد الرساق عمر محمد أي أنت كذب وح وكل قضاء لقاطي مسؤولي أنت معمول كقبل كهيران إيه دولة الصومالية إسقونا ورباه أنت وقرب حي وجد كي ما أنت أوشو جار مجال هذا بلد وينه ونحن ندور دهان ده وجود ده تكي كذا بعند سو جارني وتعاين كسبنا تكي وانا كسبنا سيد ماشي جمع قطع نكسوني في عنا وارقني نتشان تكا نبتدي ده عدو في عند ما تم قاعد المكان ده حقلني وحسبوا عن السكتات من قاعد بدويني وقمتي عن السكتات عدوين حسنا حتى قلبين يتهون سير مباهن نسير كل توا ماشين كاسيو حبرون انتي عن سميني وعند من دون وزارة وزير قابس وزارة داس مركا وسفر قابلنا الحمد لله سفر عمرو النور بالعالم xubna ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ku sugnay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaleef ayaa waxa ay warbixin kooban siiyeen wasiirka wasaaradda qeyraadka dalka sida ay tahay xaaladda magaalada Baladweyne iyo dhinaca caafimaadka oo mudooyinkiin damacuurka shubanbiyoodka uu soo ridanayay dad aad u farabadan wasiirka wasaaradda qeyraadka iyo xubnaha ku weelinayay safarkiisa ayaa ugu dambeyntii waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho iyagoo balan qaaday in ay dawladda Soomaaliya garab istaagi doonto dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku haystaan gobolada dalka Soomaaliya محمد سمان مكران يونيفرسال تي في بلدوين وزيركا أرمها أفريكا أقابل سنة دال كمبريتين ماك سيمون أيا وحا أتريفيشا كان عالميغا يونيفرسال أوسيي وريسي غارا وريسي غاسنا وحا إلا يشي وريهنا عبد حفيد محمد جامع وحانا أودع عيسيدان Thank you for being on Universal today, Minister. Can I ask you what the difference is between the last conference? Muxuu yahay farqiga u dhaxay shirki hore ee Soomaalida lagu qabtay London iyo shirkan loo qaban doono bisha May ee sanadkan? Waxa jira isbeddel la taaban karo dhacay tan iyo markii la qabtay shirki Soomaalida ee lagu qabtay magaalada London oo ay ka mid ahaayeen dhisitaanka dawlad Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo waliba dawladdiisa, hirgelinta baarlamaanka, horumarinta laga sameeyay iyo waliba isku imaanshaha ay beesha caalamka isugu timid inay taageerto dawladda Soomaaliya balse shirkan la qaban doono bisha May ee soo socda waa uu ka duwan yahay shirkii hore waxaana si wada jir u hoggaamin doona dawladda Ingiriiska iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaa jiri doona in muhiimad la siin doono codsiga dawladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay xagga amniga dhisitaanka nidaam cadaalada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale samaynta nidaam cad oo muuqda oo ay wadamada deeqbixiyaashu ay aamini karaan sida doktahay waxa wadanka jooga al-shabaab oo ah kuwa mar waliba wax qarxiya ay sidee ayad u wajahi doontaan waxa muhiim ah inay xusid mudan tahay in la xuso in ciidamada AMISOM ay kaalin wanaagsan ka qaateen ka saaritaanka al-shabaab laga saaray deegaanada iyo gobollo badan waxaan iminkan doonaynaa in baasha caalamku ay taageerto dawladda Soomaaliya oo ay ka taageerto dhisitaanka ciidamada si ciidamada dawladda Soomaaliya u helaan awood buuxda iyo sidoo kale inaynu ka taageerno xagga dhaqaalaha waxaad nooga warantaa arinta Somaliland iyo ka soo qaybgalkeeda ku aadan shirka bisha May lagu qaban doona magaalada London Somaliland attended and played a very positive role in last year's conference we very much hope they will attend this year and we are discussing with the federal government of Somalia alongside the government of our government in the United Kingdom as to exactly who will be invited but I hope there will be representation from Somaliland Somaliland waxay ka soo qaybgashay shirkii hore ee lagu qabtay London ee sanadkii tagay waxayna ka qaadatay shirka qayb muhiim ah waxaan dawladda Soomaaliya iyo dawladda Ingiriiska kala hadli doonaa dadka la casuumi doono balse waxaan rajaynaynaa inay jiri doonaan dad matali doona Soomaaliland
وما حي دورك قرب الجوكت كقادن كران دبسو علين تنبض الصومالية وحن فلينا إن قرب الجوكت كالي مهيمة كقادن كرت دبسو علين تنبض هدي أهان لهي قرب الجوكت كون اليو كي أما وضمد كالي قرب الجوكت صومالية تودد إن بدن أو كامل أيهين كوا قيب وين كقادن كران دبسو علين تنبضم كا يقود هان نبض الصومالية وان سيدو كالي رجين إنو إن قرب الجوكت أي غنع سيقود إيا قون تأليهين انتبا أي دبوغو علين كران أما يقود علين دوران صومالية gudoomiyaha gobolka banaadir maxamed nuur tarsan iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen xaflad baraalan oo lagu xusayay maalinta agoonta Soomaaliyeed oo ah markii ugu horeysay ee lagu xuso magaalada Muqdisho xuskaas waxa warbixin ku saabsan magaalada Muqdisho ee nooga soo diray waa Cabdirasaaq Yuusuf Cali munaasibada xuska agoomaha Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib markii uu horeysay laga xusay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho gudoomiyasha degmooyinka xildhibaano ururada haweenka iyo qaar ka mid ah qurbajoogta dib ugu soo laabtay dalka waxaana ugu horeynba munaasibadaasi kooxaha fanka iyo suugaanta ee onkod ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso iyo suugaan ka tarjumaysa qiimaha xuska maalinta agoomaha intaasii kadib waxaa isna halkaasii khudbad miisaan culus leh oo ku wajahan muhiimadda maalinta agoomaha ka jeediyay professor Abwaan Xildhibaan Maxamed Umar Dalxa Soomaalidu waxay ku maamahdaa agoon aqli ha lahaato ama ha uur weynaato waxaan u maleynayaa aqligii agoon lagu yaqiinay intuu kulmay uu barbaaray uu xoogaystay ayaa waxaan u malaynayaa maanta in annaga wixii ayaga dalkan dadnimo iyo qiimo hore iyo haddaba ay ku lahaayeen haddana ay ku leeyihiin inaad noo soo bandhigteen idinkoo aanan uga laharin idinkoo aan u kala harin da ha noqoto maartay lab iyo dhedeg ha noqoto mas-uuliyiin iyo kuwa aanan mas-uul ahayn marka in sidan loo helo dad isku xiran forever ugu dambeyntiina waxaa munaasibadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxaana mudane Tarsan carabka ku dhiftay inuu ka mid ahaa daayartii ku soo barbaartay xarunta agoomaha Soomaaliyeed sidoo kale waxaa Tarsan uu si weyn carabka ugu adkeeyay inuu haatan diyaar u yahay bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay guud ahaanba sidii dib loogu dhisi lahaa xaruntii lagu daryeeli lahaa agoomaha iyo derbi jiifta ku dayacan derbiyada Muqdisho waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed waajibaadka saaran in ay iska rido muslim baan nahay sekaan dhiibnaa sekadeennana annaka isku celcelinna suuragal maaha waa in sekada la siiyaa ilmaha agoonta meelaha lagu xareeyo waa in la siiyaa ilmaha agoonta waxay yihiin mustaqbalkii wadankan bay yihiin in laga warqabo weyn haddayna dowladdu tabar lahayd mujtamaceennu tabar buu leeyahay waxaan isku dayaynaa meel kale hadda inaan hamarjajab ka samayno ilmaha agoonta ah maaha kuwa guryaha jooga kuwa bannaanka socda ee tacbaanka ah ama caseeyaasha sababtoo mustaqbal bay leeyihiin waxaa laga yaabaa canug caseeya ah inuu jiinius yahay inuu ilaahay mawhibad siiyey laakiin mawhibadiisi haddaan la horumarin inay meesha ku dhammaanayso qabsoomidda xuska munaasibadan ayaa wuxuu qayb ka yahay nabadda ka hala qaaday guud ahaanba magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Yuusuf Cali Universal TV Muqdisho gudoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladu uu cadeeyay dastuurka Soomaaliland warbixintaasna waxa inoo haysa waa wariyaheena Sagal Mustafa Xasanuur iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray ismaan dhaaf xagga awoodaha garsoorka ah oo u dhexeeya wasaaradda cadaaladda iyo waaxda garsoorka oo ay hormuud u tahay maxkamadda sare ayaa waxaa maanta ka hadlay gudoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Caalin oo sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay tahay wasaaradda keliya taa ee dastuurku cadeeyay inay tahay wasaaradda cadaaladda wasaaradda cadaaladdu magaceedu waa wasaaradda keliya ee dastuurku uu caddeynayo inay tahay wasaaradda cadaaladda ma raacsiisnaa garsoorku waayo filosofiga ka dambeeya waxa weeyaan garsoorku waa wax madax bannaan
اكزكتيفك اما واحد فلنت انه قنا واحد مدح بنان شرعي دجنتنا ومدح بنان قرب مركز سدح داهي هيدود ومدح بنان بكوبي مركز سبب لا يسوغو درو مقع قرصوركي او واحد مدح بنان وزارة لو راعيو ميل لبا شرعي كما سوكشو وزارة عدالة الدستور كما قلتو شقادة كلية او حصني وحويان ان كل واقضو قو عمدا اي سو سارن قدد عدالته سمبل وين تسويين ميل كلو وح كلو وقرن مجرتو مركا وحويان وارخين قل دنوي ان لا استعماله وسارد اللي يقاطبه وسارد دي عدالة دي قرصوركا ميل اللي يالا ميل اي انو شرعي كسو قلنو majuto geesta kala waxa isna dhinaciisa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Hussein Ahmed Aidid oo sheegay in ay xukuumadu u qaabilsan tahay wasaaradda cadaaladdu xagga garsoorka wadab oo dastuurku wasaaradda cadaaladdu sheegay waxa kala kuma daray wasaaradda soo quraan u sheegay oo magaca ku sheegay taa macnaheedu ma aha wax ka soo dastuurku sheegina in aanu jirin dowr iyo 20 ka wasaaradooda kala mid daba ma sheegin dastuurku ma waxaan oranayna maxaa loo sheegtay arrimaha garsoorka iyo garsoorkuna waa kala jaad haddii wasaaradu noqon lahayd wasaaradii garsoorka aanu sheegan lahayn dee waxay u ekaan lahayd inaanu hawlihii garnaqa ee garsoorka waajibaadkiisa ahaan lahaa inaanu qaadanay baanu ekaan lahayn laakiin marka la yiri arrimaha garsoorka xukuumadan uga mas'uul lahay arrimaha garsoorka waa dhab horumarintiisii tababarkiisii maalgelintiisii maxaan ku raahdaa in far wax la wixii loo qabanayo ee xukuumadu u qabanayso halkay ka gasho madaxweynuhu uu ka galo iyo golaha wasiiradu uu garsoor kaga xidhmaa wax weeyaan wasaaradda cadaaladda weyn wasaaradda cadaaladda uu ka warbixinta guud ee garsoorka iyadaa leh hadday golo baarlamaan uga warbixinayso iyo hadday golo wasiir uga warbixinayso deeyada la waama dhidkeed sagal mustafa xanuur telefishinka caalamiga universal safiirka soomaaliya u fadhiya safiirka mareykanka aan ilaahay u fadhiya dalka soomaaliya iyo safiir kale oo la socda ayaa waxay gaareen magaalada garoowe ee xarunta puntland waxayna safiiradu ay kulamo la qaateen mas'uuliyiinta puntland ugu horeeyo madaxweynaha puntland cabdiraxmaan farole warkaasna waxaa garoowe ka soo diray cumar maxamed soomaali wafdigan uu hoggaaminayay safiirka dowladda mareykanka u qaabilsan dalka soomaaliya ambassador james iswan oo ay wehelinayeen safiira ka kala socday wadamada Sweden, Britain iyo Talyaaniga ayaa soo gaaray magaalada Garoowe. Wafdigan ayaa xarunta madaxtooyada Garoowe kula kulmay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan barnaamijyada horumarineed ee midowga Yurub uu ka wado Puntland, arrimaha geeddi-socodka dimuqraadiyeynta iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya. madaxweyne farole oo markii kulanka uu soo dhamaaday kadib la hadlay warbaahinta wuxuu kaga warbixiyay nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee isla soo qaadeen inta uu soconayay kulankan uu la qaatay wafdiga uu hoggaaminayay safiirka dowladda mareykanka u qaabilsan dalka soomaaliya waxaan halkan maanta aan ku kulannay oo noogu yimi siyaara noogu yimi wafdi ballaaran ka socda dowladaha mareykanka USA UK British Sweden European Union oo misna xambaarsan ah fariin ah bal sida nidaamka xisaabta badan oo Puntland laga wado isugu socdo committee la yiraahdo Democratic Steering Committee arrimahaas aad u danaynaya oo anaga maahine ay la soo kulmeen xisaabta kale oo wadanka laga furay iyo civil society-ga ama ururada rayidka aad iyo aad baan maanta uga wada hadalnay arrimahaasi ku hirgeli karayaan dalka safiirka mareykanka ee soomaaliya ambassador james iswan oo dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu ku dheeraaday muhiimadda booqashadan uu ku soo gaaray puntland iyo midowga yurub howlaha ay ka hayaan dalka soomaaliya isla markaana uu ku tilmaamay in ay noqdeen kuwa hirgelay isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay nidaamka hadda dalka soomaaliya ay ku socoto Some other members of the team have been here for the past 2 days for detailed discussions with civil society organizations, with political parties, with the transitional Puntland Electoral Commission,
and we were honored just a little while ago to conclude this set of discussions with President Abdurrahman Farole. Umar Mohamed Somane, Television Kaalamiga Universal, Garowe. shir ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha gobolkaasi qorrexay oo laga hadlayay qorshaha lagu horumarinayo gobolkaasi ayaa waxa lagu qabtay magaalada qabri daare ee xarunta gobolkaasi qorrexay warbixintaasna waxa qabri daare ka soo diray wariyaha Ahmed Kabe shir lagu eegayo waxqabadka hawlaha lagu horumarinayo magaalada qabri daare iyo dhinaca amniga iyo dardargelinta qorshaha mashruucyada kala duwan ee ka socda magaalada qabri daare iyo adeegsiinta bulshada ee degdeg ah ayaa lagu qabtay magaalada qabri daare shirkan waxaa si wadajir ah uga soo qayb galay dhammaan shaqaalaha maamulka magaalada qabri daare shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo iyo maamulada xaafad ay ka kooban tahay magaalada qabri daare ee qaab dhismeedka ku saleysan shirkan waxaa furtaankiisa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee gobolka qorxay mudane farxaan maxamed علي وحاسنا ننكي سكاها اللي مضح عرماها سياسة هي حرير كددوينها اي قبل كا قرحي مضانة احمد ياسين علي وشيدة الشركين انو عن مانتا يسوغن نميد وشيدة دي سو يدو عيطات هاي خادنا مهمة دا شقالها الدولة دا اما قبل هان نقضان اما مامل مقال هان نقضان اما دقم هان نقضان اي قبردار قده دا كون نول تردو دو وانكا بدان كون معنه وي اي مامل مقال صدح قاب اسميت بك جرح رد صدح قاب اسميت شقاله دولته ايو شقيني اديك بحنتودو واسده مركا جهوين كسياسيدان قاله انو حاويان اديك بحنتو اني لحيلو ميت لغلو دقالم يدو سارنمر او اديك خوفن برشدي لو بحني برشدي لو شقيني هدي ان اديك خوفن لسينين او شقاله دولته نغاكو كمشغول سن معنا مارتا وحان لو ترن isla markaana aan u baraarugsanayn wacyiga iyo marxaladda maanta lagu jiro waxay noqonaysaa mid lala xisaabtamayo waxaana shirkan oo lagaga hadlayo dhinacyada horumarka iyo amniga oo ku soo beegmay xilli doorashooyinkii heer degmo heer maamul magaalo iyo heer tuulo ay ka dhici doonaan deegaanka Soomaalida Itoobiya shirkan waa kii ugu horeeya noocisa markii ay wadeeshaan shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada qabri daare heer gobol heer degmo iyo maamulada xaafadaha magaalada waana mid lagu dardargelinayo horumarinta arrimaha bulshada iyo mashruucyada kala duwan iyo sidii meel qura lagu soo wadajeedsan lahaa dhinacyada horumarka shirkan wuxuu ahaa mid ku saleysan cadcadaan iyo isla xisaabtan iyo waliba xagga aragtida wanaagsan ayaa gabagabadii shirkan waxay gacanta ku muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hawlaha horumarka iyo sugidda amniga iyadoo la iskaashanayo isla markaana bulshada la gaarsiinayo adeeg hufan oo degdeg ah Ahmed Kaabe Televisionka Caalamiga ah Universal magaalada Qabri Daare kulan lacag lagu gudoonsiinayay arday dhameystay jaamacadda dalkaasi Djibouti ayaa waxa lagu qabtay dalkaasi Djibouti dadka kalena roobab aad loogu deersaday ayaa waxa ka dayeen isla dalkaasi Djibouti warbixintaasna waxa ino haysa waa Sagal Saciid Dafara kulanka lagu gudoonsiinayay lacagaha kala duwan dhalinta ka qalin jabisay jaamacadda Djibouti isla markaana soo bandhigay fikrada ay ku abuurayaan shirkada ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda wasiirka gaadiidka wasiirka dawladda farshaxanka iyo ganacsiga iyo masuuliyiin kale dhalinta lagu gudoonsiiyay lacagta ayaa waxay ahaayeen in ka badan 20 dhalinyaro kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ay dadka kalena uga faa'iideeyaan mas'uuliyiintii ka hadashay halkaas ayaa waxay ugu baaqeen dhalinta la siiyay dhaqaalaha inay salmin dhaqaalaha isla markaana ay si fiican uga faa'iideystaan isla markaana ay shaqooyin u abuuraan dadka kale ee iyaguna aan haysan shaqada waxayna ku tilmaameen arrintan inay noqonayso mid lagula dagaalami doono shaqo la'aanta iyo saboolnimada mana aha markii ugu horeysay ee dhalinyarada ka qalin jabisay waxbarashada dalka Djibouti ay dawladdu u qorshayso dhaqaale ay shaqooyin ku abuurtaan fikraddan ayaa ka timid madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gelle taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay inay tahay mid kaliya ee lagu la dagaalami karo faqriga isla markaana dadka da'da yar shaqooyin loogu abuuri karo markii uu soo dhamaaday kulankaas ayaa wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhalintii maanta la siiyay dhaqaalahaasi waxaan ka tirsanahay dhalinyarta jaamacadda dhameeyay ee lagu talagalay inaan la siiyo lacago lagu caawinayo siday ka hortaga saboolka
marka hore iyo shaqo la'aanta laga hortagayo maadaama aanu ku shaqaano waheleena dad kale oo sidayba jaamacada dhameeyay wax faafada fadhin oo shaqo geyn doona marka waa kartoga saboolka ayaanu arkayaa lacagta misiyanka shucuurteeduna maanta aad iyo aad baan faraxsanahay sharaf aadina ii tahay inaan noqday kamid dadkii qaatay lacagtan ka faa'iideystay ani waxaa lay siiyay 5 milyan oon ku bilaabayo dhismaha hotel loos dalxiis tooga meel dalxiisa oon lay biirin doono haddii ka kafto iga go'do lay biirin doono lay garab joogo ministaradii wasaaradihii ee directorki fund development madaxweynina nabad garab joogo oo ma eegi doono nana ilaalin doono hadda wax u mahanin naga caawin doono waxyaabo fara badan naga raqiisay sida cashuuraha naga raqiisay hadda wax u baahan inaan dibadda ka keenno cashuur aan ku soo qaadan karno maadaama aan nahay shirkad imka soo kacay dhinaca kale roobabkii gugu oo ka bilowday guud ahaanba jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu dhaliyay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo dadku ay ku diirsadeen daadadkii soo rogmaday ayaa waxay ku qaadeen dixda la yiraahda xaalay ciidamo ka dirsan ciidamada militariga ee dowladda Jabuuti kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Jabuuti isla markaana ku sii socday degmada Holhol wararku waxay sheegayaan in baabuurkaas ay biyuhu qaadeen ay ku dhinteen 7 askari 12 ay ku dhaawacmeen 8 ka mid ah askartaana la laayay halka ay mareen Sagal Saciid Faarax Universal TV Jabuuti saraakiisha ciidanka amaanka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay abduubteen wiil yar oo dhalay gudoomiye ku xogeenkii degmada Dharkeenley kadib markii howlgallo ballaar ay ka sameeyeen ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan wiilkaas yar iyo ragii ka dambeeyaba abduubkeedaba warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Axmed Cali Maxamed ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa baaritaan ay ka sameeyeen qayb ka mid ah degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho waxay ku soo qabteen shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen afduub loo geystay wiil uu dhalay gudoomiye ku xigeenka degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho kaasi oo lagu afduubay meel ku dhow hoyga gudoomiye ku xigeenka uu ka degan yahay degmadaasi saraakiisha ciidanka amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo bandhigay ilaa 5 ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen afduubkaasi iyo wiilkii uu dhalay gudoomiye ku xigeenka kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgalka ay ciidanka dawladda ka sameeyeen xaafada ka mid ah degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka degmada Dharkeenley ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Ibraahim ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka uu dhacay afduubka wiilkiisa misad ay xalay isoo qoreen hadii nimanka ku xiran oo soo qabtay saldhiga baliiska geeyay aadan soo deynin arruurtaada staaf u yeelo hadii kale waa ka afduubanayna hadii telefoon la soo dirmiska ma aragtay leer miskiin markaani ee arurta de in ratiin dila waxa ratiin sameeya idinka waxa lagu dul joogaa taliyaha qaybta dambi baarista ee ciidanka booliska dawladda Soomaaliya general Abdullahi Xasan Bariise ayaa dhinaca kale sheegay in howlgalo ballaaran oo ciidankoodu ay ka sameeyeen qayb ka mid ah xaafadaha degmada Dharkeenley ay u suuragashay inay gacanta ku soo dhigaan rag la sheegay inay ka dambeeyeen afduubka loo geystay wiilka uu dhalay gudoomiye ku xigeenka degmadaasi waxaa dugsi quraan ku yaala degmada Dharkeenley laga afduubay Ibraahim Yuusuf Ibraahim 6 sano jir ah hooyadiina la yiraahdo Xaliima Macalin Maxamuud oo ah wiilkan yarka oo hadda hortiina fadhiya waxaana afduubay sida hadda muxuu ahay in ay idinka hor muuqdaan 5 nin oo halkan fadhida horteenna taagan oo xiran hubkii ay ku afduubeen waa kan hor yaalla waa wax la yaab leh in cunug da'daas la eg la afduubo Axmed Xasan Maalin taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay sharciga soo taagi doonaan kooxaha ka dambeeyay afduubkaasi waxana uu sheegay in ciidanka booliiska ee dawladda Soomaaliya ay ka hordegi doonaan weerar kasta oo lagu bartilmaameedsanayo dadka waxgalka u ah bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho wiilkan yarka ayaa afduubeen ay la tageen laga soo qabteen buurka Abagido oo waliba dagaal lagu galay booliiska degmada iyo maamulka degmada intaas iska kaashaday sicir barar iyo sarifka lacagaha qalaad ayaa waxaa si aad u weyn uga qeyliyay dadka ku dhaqan tog wajaale ee Soomaaliland warbixintaasna waxaa inoo soo diray waa Caydaruus Axmed Ismaaciil
qaar ka tirsan ganacsatada iyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada xuduudeedka Togo Jaale ayaa si weyn uga qeyliyay sarifka lacagaha qalaad ee isku beddelka lacagaha dollarka Mareykanka iyo birta Itoobiyaanka oo maalmahan ugu dambeeyay si weyn uga kacisay ilada ganacsiga maciishada iyo badeecadaha kala duwan ee lagu kala iibiyo degmada Togo Jaale 5% qiimihii uu awal hore ahaan jiray iyadoo qiimaha calaa $100 uu ka marayo dhinaca daanta Itoobiya 1800 oo birta Itoobiyaanka ayaa dhinaca daanta Soomaalidna uu ka marayaa waqti xaadirkan 2006 bir oo lacagta Itoobiyaanka kor u kacan qiimaha sarifka isku beddelka dollarka iyo birta Itoobiyaanka oo saameyn taban oo xoogan ku yeeshay nolosha danyarta ku dhaqan gudaha magaalada Togo Jaale iyo daafaheedaba taasi oo maciishadii ay awal hore ku iibsan jireen birta Itoobiyaanka loogu sarjarayo kolba inta ay ka marayso qiimaha dollarka Mareykanka maadaama oo badeecadaha oo dhan laga keenayo dalka dibaddiisa iyadoo lacagta ugu badan ay isticmaalaan dadka degmadani Togo Jaale ay tahay lacagta birta Itoobiyaanka oo ay teelteel ku tahay lacagta Soomaalilandu oo aan loo isticmaalin gabi ahaanba wax kale iibsiga iyo wax islaafsiga ayaa dadka ku dhaqan magaaladan ee cabashada weyn ka soo jeediyay kor u kaca isku beddelka lacagaha dollarka iyo birta Itoobiyaanka ayaa sheegay in lacagta dollarku ay kooto ugu xidhan tahay ashqaas kooban kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwa subax kasta intay doonaan ku kordhiya waxaana xuseen in xukuumaddu ay gabtay in tallaabo ay ka qaaddo xubnahaasi waxaan u sheegay in dowladda ay wax ka qabato waxaadu sarifkii haystaa furnin bay u xidhantay subaxaad arkaysaa markaad ma caawa seexatid maxay dhaheen maacuunkii inaad subaxa kusoo toosid macnihiyagoo qaliyan waayo $100 wax ka dhacaad imikuu malaynaysa markaad macnihi isbi ilaa shay soo durba marka waxaan u sheegay dowladda iyo sarifayaasha inay u turaan maxay dhaheen umadda maxay dhaheen dayaanta marka waxaan u sheegaynaa maxay dhaheen wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha banka Soomaaliya inuu kor u qaado lacagta Soomaaliya sidii macnihii ay wax u guuri waxa aad iyo aad u tagacsahan loogu daran xagga sarifka dollarka oo ah mid aan fadhiin waayo hadda subax kasta reer dollarka sarifkiisii oo u jicso inuu soo galaya taasoo keenaysa in maalinta si sax ah barka uu sii kordho uu sii kaco anigoo maxay tahay awlaa baad raaddi kana mid la sarifleyaasha degmada Togo Jaale runtii markaa sarifka ayaan maxaad u xaadir ka eegto waxyaabo fara badan ayaa horta imika ka khaldan oo runtii macnaha dhibaatada ugu fara badan lama caqabada ugu fara badan waxa ku dhacda dadka danyarta dollarkana sida ay leeyahay runtii dadku kontrak ku xidhan yahay lama baaki dilaala xafiisa u furtay oo runtii kolbaas aruur baa sida ay doonaan u dhiga taasina mujtamac iyo danyarta magaalada wax saameyn aad fara badan bay leedahay waraaqa iyo qeylada ka soo yeedhisa dadka reer Togo Jaale ee isku beddelka sarifka lacagaha oo sababay sixir bararka ku yimi maciishadaha la quuta iyo badeecadaha kala duwan ayaa haddii aan tallaabo adag laga qaadanin saameyn aan la mahadinin ku yeelan doonta guud ahaanba geeska Afrika Cabdirus Axmed Ismaaciil Qadiye telefishanka caalamiga ee Universal Togo Jaale daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga ah Universal Studios ku yaala magaalada London anigoo turwaayeen aan idin soo jeedinayay intaas ayuu nagaga dhan yahay intaan warkan warka xiga haddii Allah wadilo ogolaado aan kulmi doono dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.